madaxweynaha jamhuuriyada federaalk soomaalia xaasan shekh maxamuud ayaa waxa uu kula la qaatay ergega dalka mareykanka u fadhida qaramada midoobe marwelinda gradvild tomas madaxweynaha ayaa danjir linda waxauu la wadaagay guulaha ciidamada soomaaliyee ay ka gaareen furubaha dagaalka ay kula jiraan al-shabaab iyo xoreynta deganadaasi waxauuna ku bogaadiyaya in dalka mareykanka uu gaca weyn ka geysanayo la dagaalanka al-shabaab wna tilmaamamadaxaatararx k hayaan gobolكa madaxweyne xaasan sheekh maxamuud ayaa xusey caqabado ay ku haysato dhanka cunqabateynta ee saaran soomaaliya hubka dibudhiska ciidamada iyo daadijinta dhawargoynta al-shabaab waxa uuna ka rajeeyey danjiro linda thomas in ay codkeeda mareykanka ku taageerto qorshaha dowlada soomaaliya eelaalida cunqabateyntaasi ayna ka qayb noqoto ololaha soomaaliya ay ka wado golaha ammaanka ee qaramada midoobe dhankeeda safiirka qaramada midoobe ufadhido dalka mareykanka marwelinda gradvilld tomas ayaa waxa ay ku bogaadisay madaxweynaha dowladda iyo shacabka soomaaliyeed sida ay ugu istaageen la dagaalanka al-shabaab oo in badan deegaano laga xoreeyey muddadii ay dagaalka ku jireen iyadoona sheegtay in al-shabaab ay curyaamiyeen shacabka soomaaliyeed waxay sidoo kale soo bandhigtay sidaay uga qayb qaadanayaana gurmadka iyo adeegyada aasaasiga ay u baahan yihiina dadka iyo sidoo kale deegaanada laga xoreeya al-shabaab maryan cali nor maariza سي بي ا تي في مغدشو